يدو لا فيلايو إني دان روبوب كيغوغا أيا واحا كورمير كسو مراي قار كميدا بريشيدا مقالة دا برعو مسوليين كسعودا دولة دهوسي دقم دا برعو وسارة دهولة قود يسيدو كلا انجينير فارح حسين مسوليين تاني أيا كورمير كاسي كهالي يغونا بلشادا كلا دوان اي كدقان مقالة دا برعو اي حرنطا قبول كاتوك دير ugu baaqay inay ka fogaadaan waqtiyada roobabka goobaha biyo mareenka ah gooreenba waxa halkaas ka hadlay xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur xildhibaan Mustafa Calas iyo sidoo kale injineer Faarax Hussein iyo waliba mas'uuliyiin ka socday wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo dhulka halkan waxa ka socda bridge lugeed isma bridge lugeed oo ku dhacay halkii bridge-ki hore ee daadadku waxyeeleeyeen oo dib loo sameeyo dayactir iyo dib u samayn ba ah bridge kaas oo ay maal gelisay shirkadda Telecom ilaahay ka abaal mariyo dhismihiisi bridge ka uu dhow yahay ilaa 400kiiba wax 25 ayaa imika ka harsan oo u badan dhameystirkii iyo qurxintii iyo guudkii sare ee la maraayay sidii laydkii loogu sameyn lahaa iyo sidii birihii difaaca dadka celin lahaa loo sameyn lahaa in sha Allah taala anigoo ka wakiila shirkada bridge ka dhisaysa waxaan rajaynaynaa in sha Allah taala hadaan roobabku aanay dib noo dhigin inaanu ilaa bil iyo bad gudaheed ku dhameyno oo ku furno waxaanu halkan nala joogaa aan ku soo dhaweynaynaa madax ka socota dawladda hoose oo iyana si joogto ah noola shaqeysa runtii kii horena dhistay kan dambena daba socoto oo ka warhaysa oo la socota marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waxqabadka gobolka dardarta cusub la geliyay inuu bridge-kanina uu ka mid noqdo waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bridge-kan waxa maanta dhisaysa ilaaba mahadle awalan waa uga mahadcelinaynaa Telecom shirkadda hiradna qandaraaska qaaday shirkadan hirad oo gudoomiyaha uu yahay Faarax Hussein waxay tahay rukni weyn oo ka mid ah rukniyada Burco Ilaahay khayr ha siiyo isaga ugu qiimo badan birishada uu dalka Soomaaliland ka dhiso horta shirkadda Telecom codsigeega maalintii hore dhagax dhignayna waa ka codsanay maantana waa ka codsanaynaa inay noogu daraan Irish Bridge-ka Bridge-kan qabyadiisa injineerku sidoo sheegay intii loogu talagalay hore loo estimate gareeyay wuu ka badiyay taara deeliga bridge-ka balan qaaday dhameystirkiisa inuu dhameystirkiisa wixii ka dhimanay injineerku sheego shirkadii Telecom dhameystirto Irish bridge-ka ay noogu darto Telecom de waxyaabo hore wadooyina way ka qayb qaataan waan garanayaa laakiin waa bridge-kii ugu horeeyay weynaa ay gacay bridge lugaadkana ay hawshiisa qaateen dahabshiil in badan baan uga mahadcelinaynaa bridge badan buu qaatay had iyo jeerna wax kasta uu ka qayb galay shirkadda Telecomna waa u mahadcelinaynaa waa nala shaqeysaa laamiye badan bay dhisto nagala qayb gasho contribution ay gashay bridge-kan maanta uu laba goodiso labada gacmood ay isugu geysho Irish kara hanoo raacis Irish bridge kale waa muhiim dadweynaha reer Burco waxaan ku wacyi gelinaynaa oo had iyo jeer sida qaalibka dhacda halkan gaadiidleyda leh iska rogooyinka waa dhaawaca koowaad ee loo geysto bridge-da waanu ka mamnuucnay in bridge-da magaalada Bartankooda laga guro ciidanista la yiraahdo waa la caadaystay waa waxyaabaha biriishada dhibaatada ku haya kaa dhabarkayga ku yaala ee jayniska kaa deere imikaan sii mari doono dhaawaca ugu weyn waxa geysta waa baabuurta iska rogooyinka iyo dameerleyda wadata gaari ximaarka iyaguna ciidda ku guraysa iyo kuwa baabuurta yar ku guraya intaba waa ka wacyi gelinna soon baan u samaynay soonkooda ha ku koobnaadaan qofkii halkan lagu arko ee biriishada inta ku xeeran ee magaalada ciid ka guraya macnaheedu waxay birishada ku tala galeen ee Dubai horteeda imka qaar baa maraya waanu aragnaa waa aragtaan ciidii bay guray waa dambi weyn maanta waxaanu kormeer ballaaran ku sameynaynay mooskii magaalada Burco iyo dooxa weyn oo dabcan ay ku yaalaan bridge-yo laba ah iyo bridge lugeedkan aan hoos taaganahay oo isagana dayactirkiisa sida uu injineerku ino sheegay uu ku jiro gabagabo wax ka yar 20%-na runtii ay harsan yihiin iyo bridge lugeedka kale balaasa iyo October isaguna isku xira sidoo kale bridge-yada waaweyna waa eegaynay meel kasta oo biyuhu dooxa ay si khaldan uga soo gelayeen runtii maadaama xilli roobaadka dhow yahay jeekin
iyo sidii wax looga qaban lahaa ayaa runtii ah hawshan ay daaran tahay mooskiina isaga oo reeri waa la gabagabeeyayba aan inta markaan inta kaga imaado waxaanu mahadnaqayna cid kasta oo runtii degmada iyo gobolkaba wax gelinaysa oo ay ugu horeeyaan shirkada Talasoomo imi halkaan inuu joogno aan shaqada ka socota runtii aan wada dahabshiil oo ki hore hirgeliyay iyo qof kasta oo muwaadin hore burca oo aan ala aan ee arinta khayriga ee la wada leeyahay ee wax gashanaya intaas iyadu runtii way iga mahadnaq ee waxaan kale oo runtii yadaa baraarujinaya in xil roobaadkii uu taagan yahay qof kasta ama reer kasta ama cid kasta oo u dhow meelaha fatahadaha ama biyuhu ay ka soo gaarayaan runtii inay ka diyaar garoobaan oo ay ka durkaan meel kasta ama cid kasta oo meel biyo marayeen runtii xidhayna in iyaduna ده مسكحديده يا عقلجيده يا موادينيمده اي كاشتو يغونا اي بانيان marka muhiimada reer burca weyn ay gartaan in bridge-kani halboole u yahay bridge-ado dhan waxa kale soo noqnoqotay dad bridge-ada sheeganaya meelaha kaag dhow bulshada waxaan ogeysiinayna hadaan wasaaradda hawlaha guud oo ku adkaynayna in horena walaan ugu sheegay in bridge-ada iyo dooxaha iyo dhulka macdantu ay ka caagan tahay in qof sheegto marka waxaan ka qaadi doonaa talaabo anagoo kaashanayna dawladda hoose iyo dawladda dhexaba waxaan ka qaadi doonaa talaabo sharci qofkii dambe lagu sheego bridge-ada dhulka laga sii inuu sheegto ama si gaar ah si ugu takrifal taasina uga digeyna bridge-adana dhamaan reer burca waxaan doonayna ilaashadaan oo waayo waantidoodi umadu antida hadaanay ilaashin ka dhaxaysa de wax kale oo ay umadu isu tarisay ma jirto ayaan leey abdullahi cba tv magaalada burco kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet